dadweyaan sharaf laho dalkay dhiigow shuban shaqaalaha daacadii dadweyaan sharaf laho dalkay dhiigow shuban dareenkooda sharcib dulmigu waa shay ka maqan dadkana shuush kuma ridaa dareenkooda sharcib dulmigu waa shay ka maqan dadkana shuush kuma ridan dadyow sheekhiya shari shaqada qaran waa dugsiga shaqaqaran shaanlaysa muwaadinkee dadaalku shaqaysta oo shaqaqaran damiiraan shaasha qabin damiiraan shaasha qabin madaale ku sheega noqo madaale ku sheega noqo dadyow sheekhiya shari shaqada qaran waa dugsiga shaqaqaran shaanlaysa muwaadinkee dadaalku shaqaysta oo shaqaqaran damiiraan shaasha qabin damiiraan shaasha qabin madaale ku sheega noqo madaale ku sheega noqo waxaan noo sharafa inaad maanta noogu timaadaan kuliyadda carbiska shaqo qaran oo ay ku jiraan dafcaddii saddexaad ee shaqo qaran oo inta maanta joogta sida riboodka laynagu siiyey 307 ka mida barbaarta shaqo qaran ee dafcadda saddexaad wasaaradda xiriirka golayaasha ee dastuurku maaha markii ugu horreysay ay tababar noocan oo kala bixiso saddexdii dafcadood bawa ay siinaysa labadii dafcadood ka horreeyay idinkaba haddii alla yidhaahdo 4 maalmood oo soo socda waxaa wasaaraddu idin siin doontaa tababar ku saabsan dastuurka iyo wixii la xidhiidha waxaad ka garan kartaan ahmiyadda ay leedahay tababarkanu madaxda idinku soo booqatay halkan idinku timid ee u soo socdaashay waayo dastuurku wuxuu xambaarsan yahay noloshii qofka oo dhan xuquuqdaadii qof kasta leeyahay muwaadinihi waajibaadka saaran iyo wixii la halmaala muhiimadda ballaaran buu leeyahay waxaa laydin tababarayaa inaad noqotaan mas-uuliintii berrito marka waxaa waajiba inaad ogaataan waxa ku duugan ama ku jira dastuurka gudihiisa si berri ka maalin aad u kala garataan wixii aad xaq u leedihiin iyo wixii waajib idin saaranba waa arrin aad muhiima waxaan idinku dardaarayaa inaad muddada tababarku socdo aad u weelaysaan wasaaraddu waxaa kaloo idin soo diyaarisay nuqullo ka mida dastuurkii oo laydin siin doono qof kastaba hal nuqul uu heli doono waa inaad dastuurka korka ka qabataan aad iyo aad baan ka wasaarad ahaan ugu faraxsannahay maanta inaanu halkan idinku soo booqanno ujeedada guud ee halkan aan u nimidna inay tahay in halkan la idinku siiyo barashada dastuurka iyo wadaniyada oo qayb ka ah waxbarashada shaqo qaran oo asal dufcadii ka horeeyay kuwana wasaaraddu dadaal badan u gashay inay idin siiso anagoo fulinayna waajibaadka qaran ee wasaaradda saaran oo ay tahay inay u xil saaran tahay faafinta dastuurka iyo wadaniyada aad iyo aad baan ka wasaarad ahaan idinku faraxsannahay intiina soo dhalinyara oo qurux badan oo jaanis u heshay fursadda madaxweynuhu siiyay in ay tababarka qaataan inaad haddana jaanis u heshaan idinkoo nabad qaba oo aqoontiina iyo caqligiina qaba inaad dastuurkii wadaniyadii isla goobtaad wax ku baranayseen ay wasaaraddu idinku soo gaarsiiso dardaaranka guud ee ka wasaaradahan ama ka agaasimo guud ahaan idin soo jeedinaya waxa weeyaan muddada uu tababarku inoo socdo
khubarada idin soo jeedin doonta oo aad ugu xeel dheer arrimaha sharciga in wixii madmadow idinka galo muddada inaad weydiin kartaan oo sidii xisaska kaleba aad u weydiinayseen macallimiintiina aad ku dhiirataan meelaha madowga idinka galo inaad muxuu ahaayeen weydiisaan iyagana waxaan ka rajaynayaa sidii ay wasaaraddu ugu talagashay inay idin sii doonaan duruusta la idinku talagalay duruustaasi waxay noqon doontaa duruus kala duwan oo waxa weeyaan waqtiyo kala duwan la idin siin doono iyadoo lagu bees gareyn doono waqtiga saxda ee loogu talagalay xilligaad qadada tagayseen iyo xilligaad bariga tagayseen college jadwalka waa la idin qaybin doonaa aad iyo aad baan ka wasaarad ahaan ugu faraxsannahay agaasimaha guud ee shaqo qaranna waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee uu soo habeeyay isaga iyo taliyayaasha kale halkanba ee goor hore aan idinku nimid idinkoo diyaar sidaa u ah ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu idinku asturo tababarkan iyo tababarada kale qaadanaysaan shaqo qaranna waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan ka wasaarad ahaan oo anagu aan soo dhaweynayno waa iftiinka kaliya imika institutionska dawladda ku soo biiray waxaan jecelahay halkii kuwiinii hore mareen inaad noqotaan kuwa mara ilaahay cilmiga idinku anfaco wasaaradana ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu u fududeeyo aniga iyo mas'uuliyiinta kaleba inaanu fidinta dastuurka iyo wadaniyada waajibka la nooga dhigay inuu ilaahay noo fududeeyo idinkuna kuwii weeleeya casharka la idin siinayo ee gaarsiiyo bulshada inteeda kale inuu ilaahay idinka dhigo aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin waanad mahadsantihiin bacda salaam waxaa maanta kolley farxad weyn ii ah ama taariikhba ii ah inaan imaado xarunta tababarka ciidanka ee Dararweyne oo ay maanta igu horeyso oo runtii sidii aan u haystay ama aan aaminsanaa markii aan imi ay aad uga duwan tahay waxaan aaminsanaa xero yaro iska ood ah oo iska yaray dayacan laakiin waxaan imi meel laamiye leh laydhkii leh dhisan deegaan fiican ku taalla aad iyo aadna nadiif u ah markiiba waxaan isweydiiyay tolo leerkii xaguu ka yimid ilaa magaalada sida leerka loo soo qaaday inta halka fadhiyay waxaan ogaaday in ilaa solar ku xiran tahay arinta waxaanu aad uga mahad celinaynaa agaasimaha guud ee shaqo qaran oo runtii shaqadii iyo tacabkii uu qabtay halka ka muuqato waxaan kale oo iyagana u mahad celinayaa waan hambalyeynaya wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka oo ugu horeeyay wasiirkoodu oo runtii intii wasiir maxamed xaaji aadan joogay ku guuleystay inuu baro muwaadiniinta Soomaaliland dastuurkooda iyo waxa uu yahay dastuurku oo maanta qof kasta oo Soomaaliland dari uu dastuurkiisa wax ka yaqaan waxaan iyagana hambalyeynayaa si gaarana u salaamayaa ardayda maanta halka tababarka dastuurka loogu furayo shaqada qarankaana ah dhalinyaradana ah iyagana gaar baan u salaamaya waana hambalyeynayaa haddaan intaa hambalyada iyo salaanta kaga soo gudbo maanta waxaa halka la idinku tababarayaa barashada dastuurka iyo wadaniyada horta intiina halka fadhida waxaa tihiin madaxdii baritoole saraakiishii baritoole hogaamiyayaashii baritoole wasiiradii iyo madaxweynayaashii waa muhiim inaad barataan dastuurka dalka laba qodobba muhiim buu u yahay mar waxaad baranaysaa xuquuqda adigu aad leedahay marna waxaad baranaysaa sharciga dalka dastuurku waa aabaha sharciga haddaana dastuurka aqoon qiimaha uu leeyahayna ma ogaan karo mana baran karo laakiin dastuurku waa aabaha sharciga waa ka la hogaamiyaa waa ahdiga dalkan iyo dadkani ku heshiiyeen waa ka jaangoynaya dhammaan shuruucda dalkani leedahay ninka yaqaanaana sharci kama maqna ninka aan aqoonna sharci uma bilowna waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan fursadda dahabiga ah aad dhalinyarada u tihiin waqtiga u haysataan idinku timi halkii aad wax ku baranayseen ee aad deganaydeen wax lacaga iyo wax koosna aan idin kharash garaynayn inaad ka faa'iideystaan baan rajaynayaa dhammaantiin waa idin salaamaya waana idin mahad celinaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan waxaynu u mahad celinayaa ilaahay waxaasoo nicmo ah oo islaamnimadu ugu horeyso qarannimadu ka mid tahay quruxdan maanta aynu isugu nimi ka mid tahay ilaahay baynu uga mahad celinaynaa intaa kadib
waxaa runtii maanta farxad weyn ii ah in ilaahay nagu simay ka wasaarad ahaan inaanu difcaddii saddexaad ka soo qayb gallo iyadoo laba dafcadood idinka horreeyeen oo weliba idinka tiro badan aanu maanta nasiib u hello idinkana inaanu idiin bilowno tababarkii aanu difcadihii hore u furray kuwaasoo maanta ka shaqeeya dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastoo ay joogto laguna ammaanay tababarkii iyo wixii ay soo barteen mas'uuliyad ballaaran waxtarna u leh qarankan kana turjuntay himiladii iyo hal abuurkii uu la yimi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi runtii dhaqan gashay idina maanta runtii gabagaba tihiin aad baanu taa ugu faraxsanahay aad baanu nasiib badan tihiin Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa marka Ilaahay xoolo kula doono dadkeedu ku siiya anigu waxaan leeyahay runtii Ilaahay baa khayr idin la doonay maxaa yeelay madaxweynaha oo kamid ah dalkii Ilaahay ku suurta galiyay inuu dalkan xoroobo dadkii kow ka ahaa gudoomiyaha shaqo qaran ee maanta inala fadhiya Maxamed Xuseen oo kamid ahaa dadkii salka u dhigay dastuurkan oo ka soo wareejiyay markii uu ahaa xad qarameed oo aan waqti fiican u helin inuu halkan faahfaahin ka bixiyo hadduu say isku dayo saacadaha soo socdo dhan ina haysan lahaa agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dadka maanta mas'uuliyadda idin khusaysa leh oo runtii dad mudakar wada ah taariikhda tala soo dhaafay waa laga sheekeeyaa laakiin idinku taariikh nool oo dadkii halabuurkan lahaa ay nool yihiin oo maanta ay gacanta ku hayaan hadday madaxweynaha tahay iyo hadday gudoomiyaha tahay iyo hadday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada tahay iyo hadday gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha tahay iyo hadday wasaaradda dastuurka tahay intaba waxa weeyaan waa in runtii aad iyo aad isaga kin xil saartay waxaanuna rajaynaynaa sidii labadii difcadood ee idinka horreeyay loo mahadiyay in idinkana insha Allah la idin mahadiyo waxaan runtii halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa dhammaan saraakiisha xaruntan ee u dhabar adeegay tababarada kala duwan dhalinyarada sidaa la sheegay shaandhada soo hadhay oo ah dadkii mudanta ahaa ee mudakarka ahaa ee ku tala galay qarankooda inay berito hogaamiyaan dhammaan agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka agaasima waaxidada garyaqaanada wasaaradda saxaafadda oo haddaanay iyagu jirin aanay suurta gasheen tababarkan iyo kuwii ka horreeyayba runtii inay inoo hirgalaan oo habeen iyo maalinba soo jeeday aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waxaan runtii bogaadinayaa sida dishibiliinka uu ka muuqdo iyo deganaanta iyo mas'uuliyadda ay runtii u fadhidaan taasina waxay tilmaamaysaa mas'uuliyad waxa nasiib ka aan sheegayo ee wanaagsan aad u hesheen sidii wasiirkii iga horreeyay sheegay halkan aad ku tababaranaysaan quruxda badan ee uba eeg meel loo soo dalxiis tago markaan barbar dhigo anigu shaqadaydii qaran horta 2 sanadood bay aniga ahayd oo military ah
bay ahayd 6 bilood ee ugu horeeyayna waxaan u haystaa inuu ahaa cadaabtii ugu darayd ama tababarkii ugu adkaa qof bini'aadan la mariyo wuxuu ahaa qaybta miinaha meeshu xeray ahayd hoolkan iminka fadhidaana dhir hoosteed buu ahaa meesha la galay loo hoydaana taandhooyin bay ahaayeen markaan isbarbar dhigo aad iyo aad bay u kala duwaneed waqtiguna 2 sanadood buu ahaa laakiin waxaan ogahay meelaha raggu isugu yimaadeen sidan oo kale boodhanka ah markaan isku daro 7 sanadood oo 3 bilood meelaha ka dhiman yihiin baan boodhanada kala duwan soo maray waxaan oran karaa waa meesha kaliya ee qofku uu ku soo barto habdhaqanka iyo la dhaqanka arrimaha bulshada ee ku yeesha dulqaadka ee sabirka ku yeesho ee mas'uuliyadda ku qaado ee saaxiibada uu ku hanto waa meel aad iyo aad u wanaagsan sidaa daraadeed intiina nasiibka u heshay aad iyo aad baad u nasiib badantihiin waxaynu doonaynaa inaynu xaqiijino hal abuurkaas shaqo qaran oo runtii hirgashay waxaynu doonaynaa oo uu bini'aadanku ku hormaraa ku dhaqanka sharciga sidaa daraadeed dastuurku waa sharcigeena waxa weeyaan ugu sareeya ee ay ka farcamaan xeerarka dhammaan dalkeenu ku dhaqmo marka laga reebo sharciga munasilka ah ee kitaabkeena quraanka ah oo sidaa ogtihiina baran doontaan qodobka 5aad inagu xusay in dhammaanba dastuurkeenu waxa weeyaan uu saldhig u yahay qodobka 5aad oo wixii aan shariicadeena waafaqsanayn dastuurkeena maaha sidaa daraadeed waxaynu doonaynaa oo hindisahani uu yimi halkan inuu ka soo baxo qof dhammaystiran aqoontiisu dhammaystiran to ilaa heer jaamacadeed baa soo barateen ay dhammaystiran tahay tababarka iyo jidhkiisa ee dhismihiisu tababaran yahay aqoontiisa dastuurka iyo wadaniyadda uu leeyahay runtii ay dhisan tahay qofkaasi markaa wuxuu mateli karaa bulshada Soomaaliland meel kasta oo uu joogo mas'uuliyadda uu hayo inuu ku maamulo sidii saxda ahayd horumarka aynu hiigsanayna waxa saldhig u ah barashada dastuurka iyo wadaniyadda ku dhaqanka dastuurka iyo wadaniyadda inta haddii aynu isla helo dhammaanba horumarka aynu hiigsanayno iyo halka aynu doonayno waxa weeyaan waa wadadii aynu maraynay waayo waxa la yiraahdaa faaqidu shay la yu'di shay qofku wixii uu ka maran yahay isna kuma dhaqmi karo cidna uma gudbin karo sidaas aynu dhammaanteen iska kaashanay ilaahay madaxweyne ilaa dhammaan wasaaradaha heedaha kala duwan inaynu labada gacmood bay isugu geeyno dhalinyaradeenna maanta halkan ka soo baxaysa inay noqoto dhalinyaro mudakar ah oo waxa weeyaan dawladda sidii ay u hogaamin lahayd ama dawlad wanaaga aynu doonayno hogaamin u noqon lahayd kuwii ugu habboonaa sidaa daraadeed waa ka duwan tihiin maalintii albaabkan ka soo galeyseen iyo maalinta aad ka bixi doontaan laba qof oo kala duwan baa tihiin waana taa aynu doonayno idinka ayaa ah dadkii waxa weeyaan dalkan madaxweynayaasha ka noqon lahaa wasiirada ka noqon lahaa dhammaan hogaaminta kala duwan ka noqon lahaa sidaa daraadeed waa inaad diyaar u noqotaan wax kasta oo wanaaga oo la idinku soo talagalay inaad barataan oo ku dhistaan maskaxdiinna jidhkiinna iyo caqligiinna intaba